ugu weyn marka isbuuca taageerayaashu madridistaha waxay ku riyoonayaan marka in markii lixaad Ballon d'Or uu qaato Cristiano Ronaldo miyay taas suurtagal tahay marka okayba haddii Messi uu qaado koobka adduunka Ballon d'Or inta la qaado odaga loogeyna Ballon d'Orka Messi gaa waa la siinaa haddii lacal la weeyaa lacal haddii ku xanaaqaysiin idinka cirka roobka ogyaa isdajiya lacal labada haddii gafuurka ku taagaysiin idinka leewa haddii Ballon d'Orka haddii Ronaldo uu qaado Jamie League oo Messi aanu qaadin ciyaaraha koobka adduunka oo Neymar aanu qaadin koobka adduunka oo Mohamed Salah aanu qaadin koobka adduunka inta kale Ronaldo waa loo qootay karaa asal si kara Ballon d'Orka laakiin haduu Ronaldo Ballon d'Or ku qaado oo Messi uu qaado koobka adduunka Messi gaa waa la siinayaa asigoo La Liga hore u qaatay dalreeguna mala hadaba sugaya koob adduunka haduu ku darsado ma la isweydiina isagaa la siin doonaa marka laakiin haddii koobka adduunka ay qaadaan oo Ronaldo hadda qaado Ballon d'Or ku haduu Ronaldo finalku qaado oo uu Jamie League sanadkan tago haduu Jamie League qaado oo Jarmal koobka qaado Jarmal hadii wax la siinay hore ma loo siin lahaa ha ma la siinayo Jarmal iyo maxaa la raadaya haddii iska qaadaan waxyaabo kuwa qaar aan abaalmarinta lagu xoogi karaa jir micna marka Ronaldo haddii uu qaado Jamie League oo Messi gaa uu qaadi waayo koobka adduunka oo Mohamed Salah uu qaadi waayo Neymar uu qaadi waayo Ballon d'Orkii lixaad ayaa la siin doonaa ninka kan marka waxay noqon doontaa Messi in la dhihi doono keenay gish yacni asigii horeeyay inta laga dab yimaaday ayaa loogu dari karaa marka kolley Messi gaa uu habeenkii dhowaa balaayaa qabsatay kanuna kooxdiisa xil xun ariga hore loo dhigay waa uu dhaliyay kolley Leo hadda sida ayuu Jamie League ugu haray ninka kan ayaa rajo u soo hartay kolley Madrid Bayern Munich iyo Liverpool iyo Roma soo haray kolley dadka badan waxa laga bixinayaa tafaasiilo badan cidda ku guuleysan karta koobka laakiin favorite ka Jamie League sanadkan inay qaadi karto waa Real Madrid kooxda ugu cad ee qaadi karto waa iyagu sanadkii saddexaad xiriirna waa Maradona haddii sanadkii xiriir saddexaad qaadaan maxay yaalo waa ceebe saddex sano isku xiga xiriir macquul ma buuma gaabka maahan sanadii 1920-kooda maahan 30-kooda maahan 42-dana maahan xilligaas waxaa la jiray xilligii buuma gaabta waa laakiin casrigan cusub 2016 2017 2018 haday qaadaan habeenka aanu maqaarka intaan keenaa waa arya bixina idinkana beerin iska fashta habarta ninkii u shaqeyn kara dugaanka u furi karaa u furo habrahayn aan iskala shaqeysano naxay yaala marka meesha waa mara dhac weyne koobkii dhammaa yurub ka dhexay inay niman iska dalsataan saddex sano suxiga waa ceeb waa waxaan waxa laga qaban karin kolley Leo Messi hadduu rabo koob adduun haddii uu rabo Ballon d'Or waa inuu koobka adduunka gacanta ku qaadaa koobka adduunka waa inuu helaa asagu waxaa jirta habeen habeen sidii habeenka hadda soo mara uusan wax qaban karin waxaa la rabaa habeenkaas oo kale ah higwayn iyo dibaale iyo dimaariyan in wax dhaliyaan la rabaa koobka adduunka laakiin haddii odagu sanadkan uu qaadi waayo koobka adduunka waa ku Ballon d'Or la'yahay waa he ku Ballon d'Or la'yahay Leo Messi yaa qayb waa ogtiin waxa ugu xariir higwayna ku xariir oo gool ku dhalin hadduu goosh arkay xataa ma dhalin karo dimaariyana waa ogtiin habeenada muhiimka uu iska dhaawacmaya dibaalna waaba kaani isagu yiri anuu Messi ma garab ciyaari karo asna wuxuu gashtay kabka weyn yaa kab weyn uu gashtay wuxuu yiri Messi kama garab ciyaari karo marka Argentina waaba iska ogtiin xaalkeedee bal waan arki doonaa waxa dhaca laakiin sanadka soo aadan xilli ciyaareedka kanu markuu dhamaado koobka adduunka laga soo dhamaado waa marka aan ogaan doono cidda ku guuleysan doonta jaayisada Ballon d'Or isku aadkii Jamie League-na sidaaba u dhacay Messi iyo Barcelona balaaya ku qabsatay Jamie League kamal daarina cala abuug waaye Al Shahrawi asma finalka joogo Messina waa haray Under asma final joogo Messina waa haray geedkana kan soo kale si la yeelay malah geedkan habrayna mar rahayno sheegan geedkan iska dhaafay dhayn geedkan la ariyaa cid uu yaqaan malah ka war okayba waa intaa ku dhaafno qaybihii kalaan ugu gali doonaa iyo markaan waanu Jamio liigayne aanu Premier liigayno La liigayno Serie A yayno liig wanayno Bundesliga yayno qaybihii dhammaa horyaalada noo socda wararkii baa noogu xiga